السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودو هذا مركز أصحابي كان الكين وقال عصوب. تاريخ ذو مركز هاي سنة كيكون سقال بقلية تدوبات هي اللحدي. مقالة ذا لغو مقعابة تشوشين لأي كنت على قبل كاليفورنيا. قارب بسو يسكول عرور ديغة تعرور تقادي تشري. أياو حسارنا بس كاس لباتين يلح عرورا. سيكا دي سنة لباتين لحداس عرورا يدر والكي بس كبو يقرسو من أول وايي. يغو كتر وددو ذاي كاكسو لابنين سكولكا. مالين تاس بسكاس وقرسو مينا عيدان كي وحي كراديين مالكستا وحينا هلين بسكاي عرورتو سارنايين لكن عرورتي لباتين لحدا هيد يدر والكي بسكو مي سارنين بسكا ووحو ها بسكي مركي لهالي مدمران وحانا لقرن واي ميلي آدين يعيد كدن بيسي واي تان كودا ساين سلوغا نوح عرورتاس يدر والكاس كودا عينا عين كسو بلونا قصة دا بلوغا يلسعودا وذي لا دماد كموقالكا. واحد بلاباتي قصادان بيشي تولايا ساند كي كون ساقال بقلية تدوباتين يلحدي واحينا كدادي مقالة دلقو مقا عابا جوشي لأي كو تالاقو بلكا كاليفورنيا ومقالية رؤود ديگن داد كاكونو لاعاني سيدا سوسي بانناين مقالة دان نوحاكو يالي اسكول لقو مقا عابا ديري لان بو دوكسي هوسا وقت غاسنا اسكول كو حيو سميني عرهو تاديغا تبروغرام دالحيسو حيليغا حاقا لقبتو ساوسو سميان وايوسو عياران عيارة كالدوان بس كي سكول كانو شقيا عرور تقادنا وحدرا والكاهاني لغو مقعابي فرانك ادوارد ووقتي غاز دادي سواي هيد كونتون يلح سانو وحونو شقيني سكول كانو درا والو هام دقاري سالباتان سندود وحان لغو يقانين وهام متشعل شقديسا سابتا شقدان وحيو هيد نولوشي سو ولغا يسو وذي فرانك نو حلقو يقانين وهاني واناكسن عرور تاو قادنا سفعانيو يقاني وينا چعلايا نينكام مالنتي تاريخ ذو هاي شيء توان كي بشي تولايا سند كي كون سقال بقلية تدباتين يلحدي وحي هيد مالن تاسي مالن كلول فرانك نو حسوك حي بس كي ونا صوب حيسي ووصو قاد عرور تيار يري دي وقادي چري ساعدو مركيه سدح دي يافر تياشن دقيقو قلب نمان بالهاس عرور تصوفو شي بس كم مالن تاس تردو ذو وحي هيد لباتين يلح عرورا سقالية توان قبدو ديو تدبويل دادو دو نوحيو دحيسيشن سنة إلا فريو توان سندود كوغو انا عرورتان وحلقو مقعابي مايكال مارشال وحونا چري افريا توبان سانو مايكال كان نسيد عاددا موسور راعي چرين بسكا سابتا مركستهو يدا يوغوي من چرتي سكول كوكو قادي چرتي قاري قيدا لكن مالين تايلة هيا مركيسهو يدي وحاو شاكتين بسكا وصور راعو سابتا وحي لاهي شقاي قباني سيواني سابتا دوغوي من كرين ويل كيدا سكول كا قفكا وغير بسكان عدة سارنان وحي هايد قبر وحانا لغو مقعابي مونيكا سيدو كلاو حسانا بسكان عرورا قار والالا سيغستبا آتي ماركي عرور تناي بسكي صوفو لان فرانك نو كحيي قاريجي إساقو وددي سيمري وسي سعودو حاركي قاري عدو نوعي سوي هايفان او دحتاقن وددا ماركي وصو دوادين وحويستاكي بسكي ميل باركي نو ودد دين عيدا سابتا فرانك وحويسير قاريجان وامد حمادي وعيدي ودتيك حمادي ما دام فرانكو هامي تعالين ودادك عاويان وحو رهبين واغاين قفكان قاريغا وتاوو باهن يهي عاوي ميا ينكالا لكن مركي فرانكو بختيه قاريغا ويسيري كسو ديگ سيكيسا وحاركي سادحنين وهويسان وقاريغا عدايا ميشي يالي كسو ديگي مركان وحو قرتي فرانكين وحان ويهي دابين لور ديگي ودابين كينا وكود عاي ميلو كلاب تانمي چرين سبب تا سادح ديني سي ديگ ديگاي كسو فولين بسكي ميد كستو كمبيدان وحو سيتي باسكولاد وحو نحرنا وچي سيانا عنا وچي دو دو عرق كورين تانو فرانك وحو سمينا ميد كمبيد رقي هو بيسنا يا وحو كساري باسكولاد دي مدحي وحو نامرين وكسو كعميشي سيساقون وحدا قاقو كلا سمين فرانك نوحو كسو كعميشي سيساقو قعما كورو تاگيا وحو نتاگي دانكي دنبو وحو لفري استعيالكي ننكي نوحو فريستي بوسكي سي وحو نكحي بسكي ميد كميدا لبديني ناكلا نوحو صوفو لي قاريجي عداي ميشة تاقنا وحونا صوت دباك لي بسكي فراك نوحو يسكو دي انتاو دي ساينو دكنا دو آنو السمين وحفل علينا ساني عرورتو عبسان نوايو دريماني وحك استاباي وناكسنان دونان لكن كده سوحو كدريميين ساقا يلا باتين لحدان عرورا يكالا ين نولشو دواي هاليسكو چرتو اي خطر قالان ان تاكدب عرورتي وحي بلابينيني ويديان فرانك هالكاين تغينا محانا دعايا رقن نييهينو هالكاينو ودان قبادي ياريدا لغو مقعابي مونيكا شنچركا هينا وحسو چيتا تنشن كيدي ننكي هو بيسنايا لسارنا بسكا وحينا ويديسي موحد تاي باكيلي عيدا يستركا
waxayna u maleysay ninkan bakayle sababta uu xinaa u jirdan ka sare kula laba meelood oo dhaadheer oo u eeg dhagaha dhaadheer ee bakaylaha maadaama ilmeer ahaydna waxay u maleysay ninkan inuu yahay bakayle waxbana kama ogeen halisnimada xaalka ay ku jirtay inta uu leeg yahay si kastaba ahaatee muddo kadib baskii wuu istaagay wayna ka soo dejiyeen caruurtii iyagoo saaray gaadhiga ay wateen sidoo kale waxaa jiray gaadhi kale oo noocan ay wataan oo kale ahaa oo u sii yaalay meeshan ay istaajiyeen baska waxayna saareen farag iyo koox ka mid caruurtii hal gaadhi gaadhigii kalena waxay saareen michael oo ahaa wiilkii ugu weynaa caruurta iyo qayb ka mid caruurtii gawaadhidana waxay ahaayeen qaar aad u yaryar marka loo eego xaddiga caruurta la saaray gudahoodu inta ay leeg yihiin waxayna ahaayeen gudahoodu qaar madhan oo laga wada saaray kuraastii ku xidhnayd daaqadahoodana waxaa lagu rinjiyey rinji madow oo waxba kamay arkayn mana ogeyn meel ay marayaan iyo meel lagu wata midna faraag markii sidaas ay u fuuleen gaadhigan wuxuu eegay saacaddiisii uu ku xidhnaa gacanta wuxuuna xisaabiyey muddada ay saarnaayeen gaadhiga ee raggu ay sii wadeen saacadaha ay gawaadhidaas saarnaayeen caruurtana waxay ahaayeen 11 saacadood oo xidhiidha oo aan la siin caruurtii wax cunta iyo wax cabitaana iyo wax nasashaa midna sidaa darteed caruurtii dabcan waxay ahaayeen qaar tabcaana oo aad u daalan meeshuna waxay ku ahayd cidhiidhi gaadhiga ay saarnaayeenna wuxuu ahaa mid la dhaqdhaqaaqayo oo la gariiraya sidaa darteed caruurtii intoodii badnayd waxay ahaayeen qaar kuma tagay gaadhigii saacaddu markii ahayd 3:00 habeenimana waxay gaadheen meesha ay raggani ugu tala galeen inay ku fuliyaan waxay damacsan yihiin goobtanna waxay u jirtay masaafo gaadhaysa 100 mayl meeshii laga afduubtay marka ay meeshaas soo gaadheenna waxay soo dejiyeen caruurtii waxayna weydiiyeen mid kasta magaciisa iyo magaca qoyskiisa iyo inuu siiyo ama uu gooyo maryihiisa uu xidhan yahay qayb ka mid a faraagna wuu la yaabanaa mana u fahansanayn waxa ay sidan u samaynayaan raggani sababtoo ah haddii ay doonayaan inay ka qaataan caruurtan madax furasho qoysaska ay caruurtani ka soo jeedaan may ahayn qoysas hanti badan leh oo ay ka helayaan raggani lacag badan oo u qalanta arrinkan ay samaynayaan halistiisa meeshan ay caruurta keeneenna waxay ahayd meel la qodo oo laga soo saaro macdanta ragganna waxay u sii diyaariyeen caruurtan taangi weyn oo ay ku aaseen dhulka hoostiisa oo ay hoos dhulka ugu aaseen 3 mitir iyo badh taangiganna wuxuu ahaa mid lagu wada aasay dhulka waxaana ka soo jeeday dalool yar oo kaga yaala dusha dhammaan caruurtiina raggani waxay ku dejiyeen meeshaas oo salaanayo u dhigeen meeshan gudaheeda waxayna ahayd meeshani meel madow iftiinka keliya ay wax ku arkayeenna wuxuu ahaa toosh yar oo ay u dhiibeen faraank markii uu ku degay meeshan kadib markii dhammaan caruurtii ay hoos ugu wada degeen meeshiina waxay ka saareen meeshii sallaankii yaalay si degdeg ah inuu dabooleen oo ay ugu xidheen caruurtii meeshii marka ay ku dabooleen meeshiina sidoo kale ciidda ay dusha ka sii saareen daboolkii mid ka mid a caruurtaas oo lagu magacaabay linda ayaa waxay sheegtay in marka ay ku degeen godkaas inay dareentay iyagoo nool lagu aasay dhulka hoostiisa oo ay dareentay inay qabri caadiya galeen aadayna u cabsanayeen wakhtigaas waxa keliya ee niyadooda ku jirayna wuxuu ahaa inay maruun ka baxaan dhibkan oo ay guryahoodii iyo qoysaskoodii ku laabtaan godkan la geliyeyna waxaa ku yaalay laba loox oo ay ku adkeeyeen taangigan ay meesha ku aaseen raggani labadan looxna mid ka mida wuu taagnaa midna wuu jiifay waxaana jirtay xoogaa yar oo ciida oo dusha uga soo gelaysay meesha sidaa darteed faraank wuu dareensanaa in saqafkan ka sareeya ay macquul tahay inuu soo dumi kara mar kasta sidoo kale waxaa dhex yaalay godkan gogol qadiimiya iyo xoogaa biyo iyo cunto yaro oo ku filan hal mar sidoo kale waxaa ku yaalay meesha marawaxad yar oo baytari ku shaqaysa si ay halkaas uga helaan neef yar oo ay ka neefsadaan caruurtanna waxay ahaayeen caruur yaryar oo aan xamili karin waxan lana yaaban waxaa dhacaya aadna way u cabsanayeen wakhtigaas ay ahaayeen kuwa ku hoos jira oo ku aasan godkanna ciidankii waxay ahaayeen qaar baadi goobaya oo ka raadinaya meel kasta magaalada oo dhanna waa laga ogaaday warka waayitaankooda ciidankiina waxay ka raadiyeen jidkii uu soo marin jireen faraank maalin kasta caruurtan ee uu ku geyn jiray guryahooda laakiin may helin gabi ahaanba wax raada uu leeyahay baskii qoysaskii caruurtana ay ka dhasheenna waxay ahaayeen wakhtigaas qaar aad uga cabsanaya caruurtoodii wakhtigaasna eedeymaha oo dhan waxay ku wajahnaayeen ninkii baska waday ee faraank waxaana looga shakisanaa inuu isagu ku lug leeyahay waayitaanka caruurta laakiin xaaskiisii ayaa aad u difaacday faraank waxayna tiri macquul maaha inuu afduubta ninkaygu caruurtii yaryarayd ninkayguna waa nin wanaagsan oo aanay ka suurtoobin waxaasoo kale laakiin wakhtigaas muu jirin qof kale oo heli kara tafsiir kale uu ku tafsiiro waxaan dhacay aan ahayn in faraag uu yahay ka caruurta qaaday isagana ay la qarsoomeen si kastaba ahaatee FBI-da ayaa soo gashay kiiskii waxayna ku sameeyeen baadhitaano cusub waxayna u adeegsadeen baadhitaankii diyaaradda helikoptara dhab ahaantiina waxay heleen baskii oo meel yaala oo la dul saaray laama geed leeyahay mana u jirin dabcan qof saarna oo loogu tegay baskii gudihiisa
لكن مايكو أرق ماشي ديغيا وحموشنين عيد وحليالي أرين كان نوحوها أرينين يدا كدك سدين هالذي عرور تان ماشي نوحلقو أركي راد تاير تايرا دا ماشي اسمري نوحك عدايدين غاري غالكن مري ويهي غاري فانا وحانك عدايد هالكاسين لغا سوساري عرور تي بسكي وو غاري غاس لغو قادي وحان الاركي ولا داري مين نرين كان ويهي افتوب ودارد ان كل ابن اي مكان عرور تي كوز جرتي قد كي مايكل مارشال كي وقو اينا عرور تايا ويستاغي وحونا يري انيقو اسكما فردي هالكن انيقو وحبي اسكو دين اسمنا دي بيو وحانا اسكو دي دونا اينا انكبحو قد كان وانا اسكو دي دونا ارين تاسي لا انتا نفتي دا وقدم بيسا ايقو جرتو مركان نفران كوحو داري مي عمل يرهجو وحونا كراعي قوان كي ويل كي مايكل عرور تي كالنا سيدو كلاوي كراعين مايكل قوان كي سي waxayna bilaabeen inay qorsheeyaan sida ay uga bixi lahaayeen godkan waxayna keenay qorshaha inay isto saarsaaran alaabtii godkan dhex taalay oo ay ku gaadhaan daloolka albaabka oo ha godka ay ka soo galeen godka markii hore laakiin dhibaatadu waxay ahayd sidee bay ku furayaan albaabkan saqafka sababtaa wuxuu ahaa mise aad loo adkeeyay albaabku waxayna go'aansadeen inay adeegsadaan mid ka mid ah labadii loox ee meesha yaalay iyadoo arrinkani uu yahay arrin halis badan oo ay suurtagal tahay in haddii ay soo saaraan looxyadan mid ka mid ah inuu saqafku soo dumo oo ku soo daato haddana waxay go'aansadeen inay adeegsadaan mid ka mid ah looxyadan sababtoo ah may haysan xal iyo doorasho kale si kastaba haatee waxay ku guuleysteen inay fujiyaan looxyadoo aanay meeshii ku soo dumin waxayna bilaabeen inay ku mudmudaan saqafkii sare oo ay daboolka ka qaadaan meeshii ay ka soo galeen godka laakiin arrinku wuxuu ahaa mid adag sababtaa waxaa lagu duushubay saqafka ciid badan sidoo kale laba baytari oo ah baytariyada ay cagafcagaftu leedahay oo aad u culculus ayaa la sii duusaaray meeshan laga soo galayo godka laakiin michael iyo frank ma stephen wayna isku dayeen inta karaankooda ahayd daalka iyo taabka badan ee hayay labadooda dartii iyo kulaylka aadka u daran iyo oxygen la'aanta meesha ka jirtay caruurtii yaryareed ee kale iyaguna waxay bilaabeen inay caawiyaan labadooda waxayna ahaayeen qaar biyo ku shubshubaya oo qaboojinaya ugu dambeyna isku dayo badan kadib waxay awoodeen inay dhaqaajiyaan mid ka mid ah labadii baytari ee dushooda saarnaa waxayna ka soo saareen daloolkii yaraa wiil yar oo ka mid ah caruurtii meesha joogay sababtaa wiilkaas yar isaga ayaa ka bixi karay daloolkaas yar marka uu ka baxo halkaas ee uu bannaanka aadana wuxuu ka furayaa dhanka sare meel kale oo ay awoodaan inay ka soo wada baxaan dhammaantood sidaas ay una sameeyo wiilkii yaraa wuxuu ka soo baxay daloolkii markii uu soo baxayna cidna bay joogin godkan hareerihiisa meesha ayuuna yara qoday ilaa uu weynaaday daloolkii laga soo bixi karayay dhammaan caruurtiina ay awoodeen inay ka soo baxaan godkii frankna wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee godka ka soo baxay sababtaa wuxuu rabay inuu hubsado in dhammaan caruurtu ay ka soo wada baxaan godka isaga hortii sidaasna frank iyo caruurtii waxay awoodeen inay ka soo wada baxaan godkii kadib 16 saacadood oo ay ku aasnaayeen dhulka hoostiisa marka ay sidaas uga soo baxeen godkiina waxay u tageen ninkii ilaaliyaha ka ahaa meeshan macdanta laga qodo waxayna ka dalbadeen caawimo iyo inuu caawiyo markii ilaaladii halkaas joogay ay arkeen caruurtanna markiiba way garteen inay yihiin caruurta ay ciidanku daydayayaan sababtoo ah wuxuu ahaa warku mid meel kasta gaadhay oo ku faafay dhammaan warbaahinta si degdeg ahna ula hadleen ilaaladii halkaas joogtay ciidankii ciidankiina markiiba way yimaadeen meeshii waxayna soo kaxeeyeen caruurtii oo ay u celiyeen dhammaantood qoysaskoodii intaa kadib baadhitaanadii ciidanka ayaa bilowday markiiba si loo soo qabto dembiilayaasha dembigan geystay arrinkuna muuqaadanba wakhti dheer sababtoo waxaa iska caddayd in cidda mas-uulka ka waxaan dhacay inay tahay ciday u fududahay inay soo gasho meeshan macdanta laga qodo oo awoodna u leh inuu ku aasi kara taanki sidaas u weyn si dhib yar meeshan baadhitaanadiina waxaa lagu ogaaday in wiilka uu dhalay maamula ayaa ninka iskale godkan laga qodo macdanta oo lagu magacaabay frederick daadiisuna ay ahayd 24 sano inuu wiilkaasi ku soo noqnoqonayay meesha muddooyinkii dambe horena waxaa loogu soo qabtay ninkan iyo laba nin oo kale oo ay saaxiib ahaayeen tuuganimo hore labadan nin ee kale oo ay saaxiibka ahaayeenna waxaa lagu magacaabay james shonfield oo daadiisu ay ahayd 24 sano iyo walaalkii richard shonfield oo isna daadiisu ay ahayd 22 sano jir waxaana lasoo saaray amar ah in lasoo qabto saddexdaas nin ciidankiina waxay tageen oo ay baadheen gurigii frederick halkaasna waxay ka heleen caddeymo muhiima qolkiisa dhexdiisii waxayna ka heleen qorshe afduubka caruurtan oo faahfaahsan waxayna heleen sidoo kale waraaq ay ku qoran tahay madax furasho qiimaheedu yahay $5 milyan sidoo kale meeshaas waxay ka heleen mid ka mid a baaskooladii ay arrinkan u adeegsadeen raggani iyadoo saddexdan wiil ee afduubtay caruurtan ay ahaayeen qaar ka soo jeeda qoysas hanti lehna haddana waxay ahaayeen qaar lagu leeyahay deymo badan
waxayna ahaayeen qaar doonaya inay ku helaan lacag si kasto ay ku heli karaan. Sababtaa waxay ahaayeen qaar u bixiya oo isticmaala lacagta qaab waaliya. Waxay iibsan jireen baabuurta ugu qaalisan iyo maryaha ugu qaalisan. Sidaa darteed qoysaskoodii mu cajabin arrinkani, waxayna ka jareen lacagii ay siinayaan si ay iyagu naftooda ugu tiirsanaadaan oo ay u shaqaystaan iyagu. Laakiin inta ay shaqaysan lahaayeen waxay ku fikireen fikraddan waalida ay sameeyeen, waxayna ku fikireen inay afduubkan sameeyaan oo ay halkaas ka faa'iidaan lacag. Sawirada saddexdan wiilna waxaa lagu faafiyey meel kasta. Kadib afduubkii 7 maalinna Richard isaga ayaa issoo dhiibay. Ciidanka ayuuna isu soo dhiibay isaga ayaana doonistiisa isku soo dhiibay. Wuxuuna uga waramay ciidankii sidee wax u dhaceen iyo sida ay u qorsheeyeen arrinta. Intaa kadib waxaa la soo qabtay walaalkii James. Markii la soo qabtayna wuxuu sheegay isaguna inuu rabay inuu issoo dhiibo. Intaa kadib waxaa laga helay Frederick isna dalka Canada. Sababtaa wuxuu u baxsaday halkaas wuxuuna u soo sheegay inay saaxiib ahaayeen meesha uu ku sugan yahay. Saaxiibkiina wuxuu gaarsiiyey u sheegay arrinkii ciidankii. Markiibana waa la soo qabtay Frederick isna. Si kastaba ahaatee saddexdan wiil waxay qirteen dembigan, waxayna sheegeen qorshahoodu inuu ahaa inay weydiistaan ciidanka iyo qoysaska carruurtan. Madax furasho qiimaheedu uu gaadhayo $5 milyan. Mana awoodin inay weydiistaan madax furashadaas maalintii koowaad sababtoo ah telefoonadii ciidanku waxay ahaayeen qaar aad u mashquul ah. Waxayna ku mashquul ahaayeen wicitaanadii warbaahinta iyo kuwii ehelada carruurtan la waayay u soo dirayeen. Waxay sheegeen inay u baahnaayeen dad badan oo ay afduubtaan si ay uga helaan lacag badan. Waxayna doorteen carruurtan sababtoo ah waa waxa ugu qaalisan ee eheladoodu ay haystaan. Si degdeg ah ayaana looga bixinayaa lacagta madax furashada carruurta. Sidoo kale carruurtu waa qaar daciifa wadna uma laha inay iska difaacaan oo ay iska dhiciyaan marka la afduubanayo. Waxayna sheegeen sidoo kale inaanay rabin inay waxyeelo u geystaan mid ka mid a carruurtan. Waxaana caddaatay in saddexdan in ay ka soo qaateen qorshaha naftuub buug sheeka ah oo lagu magacaabo The Day the Children Vanished maalintii carruurtu ay qarsoomeen ee la waayey. Sababtoo ah habka ay u sameeyeen afduubka wuxuu aad uga ekaa sheekada buuggaas. Si kastaba ahaatee waxaa lagu xukumay saddexdoodiiba xabsi daayin oo ay macquul tahay in laga sii dayn karo maruun xabsiga. Sanadkii 2012-kiina waxaa la sii daayay Richard Schoenfeld. Sanadkii 2015-kiina waxaa la sii daayay walaalkii James Schoenfeld. Laakiin Frederick oo ahaa kii soo abaabulay afduubkan ee soo qorsheeyey, isaga waxaa la diiday in la sii daayo tiro gaadhaysa 18 jeer. Ninkii lagu magacaabay Frank ee darawalka ka ahaa baskana waxaa lagu maamuusay geesinimadiisii. Geesinimadiisii ahayd inuu ilaaliyay nabadgelyada carruurta. Waxaynaba galeen sawir ay ku wada jireen carruurtii iyo darawalkii kadib hal bil afduubkii. Intaa kadib dhammaan carruurtii waxaa loo qaaday dalxiis meesha lagu ciyaaray ee Disneyland si looga khafiifiyo oo ay u iloobaan wixii soo maray. Faraagna wuxuu dhintay sanadkii 2010-kii, wuxuuna ku dhintay magaaladii arrinkan uu ka dhacay ee Chuchilla. Iyadoo 26 carruurta ahaa iyo Frank ay ka soo badbaadeen afduubkiina oo ay ahayd intana noqoto dhammaad wanaagsan oo farxad leh. Laakiin haddana waxaa la sheegay in intii badnayd ee carruurtaas ay soo wajaheen mashaakil nafsiya mustaqbalkii, waxayna yeesheen foobiyo iyo cabsi ay ka cabsanayaan mugdiga iyo ayada iyo sidoo kale gawaadhida, iyo weliba sidoo kale waxaa lagu arkay dhibareeshan iyo warwar. Dhammaan waxaasna waxa uu sabab ahaa arrintii naxdinta iyo kadiska ahayd ee ay la kulmeen. Waxaana laga qaaday wareysi carruurtaas oo weynaaday oo ka sheekeynaya waxay la kulmeen iyo sida uu xaalkoodu noqday dhacdadaas kadib. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.